nin ay miiska wax lagu sameeyo een waxyaabaha bagaashka yar iyo waxyo iska yar yar sigaarkii iyo looska iyo lagu gado ayu qoto duruur ka raadinay nin nolosha macnaa wax nolol raadinayo si ah waliba waa uur ku taalo waa mahado aan ka dhamaaneyn noloshiisa oo dhan waxa saameyn culus ku yeeshay dhacdooyin isku mid ah waliba hal goob Abdirahmaan Macalin laba mar ayuu ku dhaawacmay isgoyska soobe qarixii dhacay 2017kii waxa uu ku waayay mid ka mid ah lugtiisa dhaawacaas muddo dheer u liil darnaa maadaama uu qabay xanuunka macaanka taasoo daba dheereysay in lugtiisa ay bogsan weyso sheekada nolosha Abdirahmaan ku saabsan waxa u dheer isla qarixii 2017ka 14kii Oktoobar ee soobo ka dhacay waxa uu ku waayay xaas iyo caruur uu dhalay qaarkood wuxuu isku dayay inuu ka soo kabsado isagoo lug ay maqan tahay isla markaana aan haysan xaaskiisii iyo qaar ka mid ah ubadkiisii markii uu dhaawac ka soo bogsaday wuxuu mar kale isla isgoyska soobi ku waayay lugtiisii labaad iyo hal wiil oo ugu haray ubadkiisa hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad aad u adag miirkiisu waa uu maqan yahay waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka Madiina wax caruur ahna ifka uma saarno kaliya waxaa dul jooga iminka eheladiisa Maxamed Macalin Suldaan waa walaalka Abdirahmaan waxa uu inooga sheekeynayaa qisada walaalkiisa xisay halkan Abdirahmaan 2017kii ayaa waxa soo gaartay masiibo qaran oo dad badan ay Soomaali ay saameysay qaraxii soobe oo 2017kii dhacay Allah uu naxariistay xaaskiisi oo gabar aad u fiicneyd oo iska dayar ahayd ayana iyo gabar yar ee dhashay ayaa Abdirahmaan u taa qaraxas kaga geeriyoodeen oo masiibada 2017kii Abdirahmaan lugta ayaa waxa ka soo gaareen qaraxyo iyo firir badan lugti sokor nuuq markaas ma qabin markaas naxdintaas darteed ayaa sokor Abdirahmaan ku riday 2017kii xaaskiisa markii ay geeriyootay cunugtiisa yareed Abdirahmaan xoogaa shoog buu galay qof macnaha aad moralka xaq ugu jaba marka qadar Alla waa ka dhaadhicina marka wixii ka dambeeyay markaas uu sii xanuunsaday isbitaalkiisinayaan geynay muddo 3 bilood ku hanay isbitaal kalaan geynay oo Braafidiyad ah markii dambe waxaan keenay 2000 had sanadka aan ugu dambeeyay bilahan 3 bilkoor mimi 4 bilkoor isbitaal Madiino markaan keenay lugtii aad infection sameysay waa muddo 5 sano ka soo wareegtay qaraxi soo bajugta ka soo gaaray lugtii waxay aakhirka noqotay in la jaro la gooyo 2 bil iyo 15 cashada 3 bil wax dhimanaan inta kula jiray ilaahay wuxuu qadaray markii isbitaalka ka baxay caafad waa bari wiil aan ilmaadee qaraabanahay ayaa qolka siiyay wiil yar oo asiga dhalay iyo asaa ka dambeeyeen markaas waana iska danyaraayeen adiga da'da 11 meelas annaga bahay jirin asoo yar markii oo qaraxi soo badhacay 5 sano adigii 6 sano meelas u jir 11 sano ku qiyaasi karaa waxa dhacday marka qaraxi soo badaraad dhacay sabdigii koreysay 29kii wuxuu qaar ku lahay meesha oo nanac iyo miiska wax lagu sameeyo waxyaabaha bagaashka yar iyo waxyo iska yar yar sigaarkii iyo looska iyo lagu gado ayuu qoto duruur ka raadinay nin nolosha macnaa wax nolol raadinayo si ah waliba asoo xagga macnaa maskax ahaanti wax gaareen oo waxba isku dhaxya Umar dhaaya xataa dad ma qabi ehel malihi waxa duyidib qof bay abuurta mala xataa macnaha shoogiya ka batana xadintii tii hore waay tanna waa ugu darsoota masiibadii masiibadaaniitii marka Abdirahmaan waxay sababtay in wiilkiisii Ibrahim uu ku waayo maalinta isniinta ayaan helnay meedkiisa halaan asoo ka nool intaan waan soo aasnay asigana lugtiisa kale ayuu ku waayay madaxan hadda warqadaasi sida cad iskaanaan la diray oo macnaha jug badan ayuu madaxa ka qaba sambabada iyo beerkan waxba gaareen sida la sheegay marka lugtaasna waxa kaga sii daran taasa kaga sii daran marka dhibaatadaas xun ayaa soo gaartay ilaa haddana hadalkiisa xataa wuu gadoomay koomo ku jira koomadu ka baxaa mar uu soo galaa mar uu ka baxaa wax caruur ah ifka uma joogaan aabba Abdirahmaan bulshada Soomaaliyeed ayaana waxay ehelkiisa ka codsadeen in caawinaad degdeg ah ay la soo gaaraan
رئيس الوزراء حتى وصوب بوقدي والله هذا اللي دباتي سو أركي حفيز كيس رئيس الوزراء دتك السعودان مركا حكومة دا إن وهري مدحينا حس الشيخ رئيس الوزراء حمزة عبد البر قدومي أقول كبنادر ماذا حدك حلي معنا دا شخصيات والبا أما معنا قف والبا أنتلا أما قف كستو أو صومالي نمو كدن بيسو إسلامي مو كدن بيسو دمير دم قنا بين عادني مو كدن بيسو صومالي دي نحريستي إلى إن بدن نحريس لو واجرتا إن بدن أسوق المتوحي وحي تبرتو ذا سيكرت ويسيان واجرتا لكن معنا وحي أباهي هاي عونات أد أباهي هاي دريال بدن أباهي هاي وانا بكان أد أوليتو بدشو حالة دامني أيضو أي كدعان قرحيو يوحيابا كلي كوا سو اي انتو اوغو بدن وحيالو كسو غارتو شعب كسو مالييد او لدالا دعا قار كود مارين تا قويسس كودا والدين ايا قبلا نقضا عرور ايا رجو اي اغوما نقضا ايوغوان غرنين سببتا اي والد كود اي عرور تو دو كوا يندوت كاسي آب عبد الرحمن وحا او كمي دي هاي دادكا اي سيد حوغن او ساميين مسيبوين كاكادعا مقدشو غار اهان إزغويسك صوبي صفية اسمان عبدالله شبالة تي في مقدشو.